السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادة شبكة الأخبار تعليمي كمبيوتر كي لغضاها السماوية أكاديمي إن شاء الله ما تحينو قادن دونا عشان كارا كاسو أن كويغي دونا أبليكيشن إن أغا عابنا أيو إن أنا هدا كو هذا الكينا أمي سبيكين كينا أما وضا شيكيسي كينا كونفرسيشن كا أو لغضة إنجليش كا إن أنا سارا أقادنا أما كارو أقادنا ماركا وحن أغوما غاد داري دولود فري أبليكيشن ساتسو تكسن لهيد أبليكيشن فري كاسو كوسابسان كونفرسيشن وضا شيكيسي كا English ka kor u qaad ku hadalka English ka en waxaad sare u qaadaysaa ku hadalka English ka inaad hada English ka si fiican ugu hadashid oo active ah masha Allah sida qof ku dhashay oo kale native Allah dadkaas oo kale inaad ugu hadashid waxa ka caawinaya waxay tahay in hada pronunciation ki hada si fiican aad u baratid pronunciation kan hada waxaad ka baran kartaa hada dadkii luqadda u dhashay marka application kan waxa hada pronunciation ki si iyo wixii si waxaad soo habeeyay qol ajaniba soo habeysay pronunciation ka rasmiga ah english ka naada ka faa'iideysa marka hal mar waan isla fiirineyna oo inta badan had waxaan filaa application kan inuu ku shaqeeyo taleefannada smartphones ka gaar ahaan android ka kuwa android ka la dhaho samsung ka iyo huawei ga iyo kuwa lamid ka android ka oo android ka kuwiisa ku shaqeeya iphone inuu ku shaqeeyo uma malaynayo kulli hal mar Play Store kan ka search gareyn doona qaabka loo isticmaalana waan isla arki doona horta application kan application cusub ma aha waa mid ka aan casharadu ku qaadano janis fiican waaye laga yaabaa inaad is weydiisid hadii aan la dhageysto sideen ku fahmi karaa asoo sharaxan YouTube keenu ku jira ugu horeyn hal mar ila booqo oo ila fiiri casharada iyagoo sharaxan inta waxaad ku qoreysaa qaybtan Samwada Academy ku qor Samwada Academy marka ku qortid gudaha u sii gal markaad gudaha u sii gashid kali ku sii markaad gudaha u sii gashid qaybta playlistiga gal waxaad arkaysaa English conversation level 1 application ka san arki doono door level iskala duwan u leeyahay marka hadda level ka aan qaadanayno ama level ka hadda inoo sharaxan waa level 1 ilaa 10 class 8 aan ka qaadanay level ka koowaad wuxuu ka koobanyahay 3-4 application ka gudahiisa aan ku arki doona inta kale oo dhamaana insha Allah hadda waan dhameystiri doona hal mar application ka sida loo soo degsado iyo sida uu shaqeeyo iyo wixiisa oo dhan aan hal mar isla fiirin doona insha Allah ugu horeen taleefankeeni internet aan ku xirno waxa qasab ah inuu internet ku xirnaado si hadaan u galno maxallihi jiray Play Store keeni hadaan imaano qaybta Play Store ka waa kana hadoo u jeedna hal mar kali ku sii kadib waxaan tagi doonaa qaybta search box meesha saar lahaa kali ku sii waxaan ku qori doonaa conversation waa midka ugu horeeyso conversation aan ku qori doonaa conversation marka aan ku qorno door application oo conversation ah hadoo soo bixi doono midka rasmiga waa midkan daily english conversation daily english conversation midka ku qoran tahay click see hadii uusan kuugu jirin application ka meeshan waxa kaaga soo bixi doonto install le hadda madama uu igu jiro wuxuu idhi doona open inaan iska tiro oo aan taleefankaygi ka tiro ama inaan hadda furto ana waxaan rabaa inaan furo open aan leeyahay sidaan u soo bixi doona madama application ka free uu yahay hago application kale kuugu dul xayisiisanayaan kolay iyaga hadda xur waa iyo shirkada kale ku hayseenayaan sababtoo ah waxa free marka lagu dhahaayo kulli iyaga dan un ah ugu jirto marka dantoodu had waa waxaan inay ku hayseystaan adiga inaad ku sii mashquulshid maaha door level iska la duwan u leeyahay level 1 oo beginner asas ka level 2 intermediate level 3 advanced iyo common phrases in ereyada maalinlaha oo hata aanka inta badan common ka in level 1 qofka marka uu asas yahay level 1 uu ka bilaabo ujeeda 1 markan 1 uu kasoo gudbay 2 gudba markana 1 iyo 2 uu kasoo gudbay 3 uu gudba full waa qafkaasi ta marka common phrases ka sagana waa ka level 1 meeqa 10 uu ka kooban yahay waa fiirin karta hada saas iyo tira illa wuxuu ku kooban yahay 3-4 3-4 uu ka kooban yahay 10 ilaa 10 markaas rabtid waad ku dhufan karta hadaad ku dhufatid pronunciation kiisa ku soo baxay excuse me Check, please. Okay. Thank you. Would you like this to go? Yes. Can you put it in a plastic bag? Sure. No problem. Here you are. That'll be $25. Do you take credit cards?
qofka hadlaya waxaa ku ogaan kartaa kalarka guduudka saarmi doono. Hadda tusaale, hadda ninkana hadlooyo, guduudka asagay saaran tahay. Hadda markay gabadha hadlayso, iyaday saarmi doontaa. Waka sidaas ku kala garan kartaa. Wax hadday ku dhaafaan oo kale aad rabto inaad ku celisid mid ka mid a, isla asagi leh taabo bis. Hadda kan haddaan taabto fiiri, shuu noo problemka. Waka. Haddaan rabo inaan kasoo boodo midkan taabto, kan leh taaban doono. Automatic asagaa hadlaya, midka aan taabto markaasiti qaybtaasaa la ii akhrin doonaa ilaa qaybta ka dambeysa. Kadib, thank you, hadda conversationkaas meeshaas uu ku dhammaaday. Levelada oo dhan hadda sidaasoo kale waaye, level iska kala duwan. Level 2-ga intermediate-ka asagana haddaan isla fiirino, ilaa iyo waxa uu ka kooban yahay asagana. 34 waa la mid, laakiin way kala duwan yihiin, casharadu isma lahan. Asaga I-8-ka oo kale aan taaban. Haddaan rabo mid ku dambeeya camal inta taabto, haddaan taabto waxaasuu ku dhawaaqi doona. Marka saas aan iskula fahanno. Level 3-ga advanced waaye, asaga 32 uu ka kooban yahay. Waka book lab aa u dambeyso. Common phrases-ka asaga ilaa iyo 17 leh waaye. Laakiin erayo badan oo badan oo badan ku jiraan. Hadda kan learn by videos asaga hadda kusoo diyaariyey, haddaad rabtid inaad ka baratid, gudaha u sii geli kartaa. Marka application-kan waxyaalaha uu ku fiican yahay waxay tahay offline ahaana haddii internet iska xirtid xataa waad isticmaali kartaa, oo online kaliya kuugu xujeynaya, qasab ma aha inaad online lay ahaatid. Application-a qaar waxaa jira waxaad isticmaali kartaa oo kaliya markii aad qad uu ku furan yahay, laakiin kan qad inuu ku furan yahay kaliya haddaa waajib kugu ma aha. Haddaa qadka inaad iska xirtid waa isticmaali kartaa mar allaala marka aad soo dejisid. Marka application-kan waxyaalaha kale uu leeyahay waxaa ka mid ah 10 maadaama application-ku un aad ka dhegaysanaysid. Haddaad rabtid marka aad sii shidatid oo sidaan oo kale tusaale 10-1. Casharka koowaad oo kale markaa saan u maraayo. Saale, cashar koowaad markii sidaan aan u maraayo oo aan rabay inaan haddo casharka koowaad oo kale recording ku suubiyo, gudihiisa inaan recording ugu suubiyo, application-ku ku diyaarsan yahay inaan hadda record garayn karo, wuu ii ogol yahay. Qaybtan aad u jeedid oo microphone-ka ku qoran inaan wax duubo wuu ii ogol yahay, marka waan duubi karaa. Meesha haddaan taabto kadib waxaa isoo bixi doona astaanta recordka ah, haddaan sii taabto waa duubi karaa. Waa ka 1-2-3 u bilaabaa, kadib play aan dhaho, pause aan dhahay. Sidaasaan u duwan karaa hadhow markaasita pause inta dhaho, qaybta uu ku safgaraynayo gudaha aan geli karaa. Waa qayb gaar u samaysana aan imaano fileskan u imaano fileska allaala markaan sidaas soo galno internal storage keenii. Qaybta waa folder wuxuu kugu samayn doonaa conversation, kadib midkan u ahaa midka hadda oo anaga aan safe garaysanayni. Waa inoo duwaa, marka uma baahani in hadda application-ka unhaan hadda isticmaalno, wixii waa ka duwan karnaa, banaankaa ka duwan karnaa. Haddaa rabtid in application-ka un gudihiisii leh haddaa ku dhex isticmaashidna waa ku isticmaali kartaayo, waa offline, waa saan horey u sheegnay, offline waaye. Marka hadda application-kan aad iyo aad u hadda ku anfici doonaa, oo hataa inaad luqaddii aad si fiican ugu baratid, wuna kaa saacidaa. Pronunciation-ka haddaad inta ka baratid, sharaxaadana haddaad samwada academy aad ka baratid, casharka waakana wuu sharaxan yahay. Waa hadda kadib la sharaxay xataa maaha, waa wax sharaxan marka aan bilaabayno waan sheegnay. Insha Allah haddaa buuggiisiina wuu soo bixi doonaa weliba isagoo free ah. Waa mahadsan tihiin, maalin wanaagsan. Hadaa billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.